ilaahay bismillaahi raxmaani raxiim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, idilkiinba milee kasto iyo xilli kasto idin tahay, waxaan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan waa barnaamijyadeenii taxanaha ee aad kala socoteen iro t v oo inta badan idinka aqabtirta waxyaabaha ku taxalluqa dagaalka soomaaliyeed ama guud ahaan carreeda iyo dadka ku nool. Barnaamijka maanta aynu doonayno in aynu idin soo tabinno waa barnaamijka noogu magac darnay waa iyo oodan nabe gaala oromo qaybtii labaad. Sida aad la socoteen iro t v waxaad horay oga daabateen qaybo fara badan oo ku taxalluqa arrimahaasi aynu ka hadlaynay. Haddaba meel kasto iyo milay kasto ama xilli kasto ay idin tahay, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaado iro t v oo goor walba u diyaaraa in ay bulshada soomaaliyeed u hoga tusaalesho tusana wadiiqooyinka dhabta ahaa ee ay ka hallowday goor hore. Marka hore, inta aanan barnaamijkayga bilaabin, waxaan ku daahfuri doonaa afeef waxa igu xigeysa araar, dabadeedna waxaan ku xujin doonaa barnaamijkayga buddigiisa ama gundhiga barnaamijkayga hadduu ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, afeefteedu waxay noqon doontaa dabcan dad waxaa jiro aan horey ugu magac daray, dadka loo yaqaano faalla quutayaasha oo inta badan commentiska ama amuuraha, yacni dadka hadalladooda turxaan bixiya ama ka daba qaata inaan dadkaasi lagu kadsoomin. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad inta badan lagu soo dhex tuuraysaan goor walba carabaabo kana faa'iidaysta marxaladaha iyo xaaladaha aloosan markaasi. Araartayda, barnaamijka waxay iyaduna noqon doontaa hadduu ilaahay yidhaahdo barnaamijyada ka baxo iro t v ee ku taxalluqo dhaqaalaha, siyaasadda, dagaalka, arrimaha ku salaysan taariikhaha, intaba waxa ay bilayaan oo ay sare u qaadayaan arrimo hore looga ilduufay oo ahayd in goor hore la ogaado. Waxaa kale oo ay barnaamijyadeenna inta badan ka fog yihiin cunfiga ama qabyaaladda ku aroora bulshada soomaaliyeed ee inta badan la doonayo in lagu kala qaybiyo ama lagu kala xayndaabo. Waxaa kale oo aan barnaamijyadeenna aan ka marnayn in laga hortago dhibaatooyinka ama isku dirka loo geysanayo qowmiyadaha daris wadaagta ah ee ku dhaqan geeska Afrika. Marka barnaamijkeennaasi ayaan halkaa kasii wadi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan u gudageli doonaa gundhiga barnaamijkayga aan ugu magac daray waa iyo oodan nabe oromo gaalo qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaynu kaga hadalnay dagaalka ama deegaanka qowmiyadda oromo siday u kala baxaan iyo arrimo fara badan kusoo celin maayo. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno saddex qodob oo kala ah: kow, dadka loo yaqaano dadka ku hadla afka oromada horta waa ayo; labo, soomaalida ku hadasha afka oromada iyaduna cidda ay tahay iyo halkay degan yihiin iyo sababta ku qasabtay inay ku hadlaan afkaasi. Barnaamijka waxaa kaloon aan ka marnayn oo aan ka hadli doonaa iyaguna baaq aan u jeedinayno da'yarta soomaaliyeed ee qurbajoog iyo qolqolbajoog leh oo inta badan la caadistay in ay ku ma lagu marhabaabiyo ama inta badan la doonayo in madaxa loo geliyo bulshooyin aysan dad iyo deega ahaanba isu soo gaarin. Intaa kadib, dadka loo yaqaano oromo speakerska ayaan ka bilaabi doonaa barnaamijkeenna si aan barnaamijka ugu soo koobno. Dadkaasi marka laga hadlayo, taariikhiyan marka laga hadlayo, ama dad ahaan waxaa la isku jamciyaa dadka ku dhaqan gobolka laga soo bilaabo Tana River la yidhaahdo oo qayb ka ah gobolka waqooyi bari ee Kenya maanta loo yaqaano oo ah dhul Soomaaliyeed. Dadka halkaa laga soo bilaabo oo loo yaqaano sida dadka la yidhaahdo Gabraha, qayb ka mid ah Booranta oo halkaa iyaduna degan, ilaa iyo Booran waxay degan tahay gudaha Itoobiya, dadka loo yaqaano Burjiga, dadka la yidhaahdo Gujida, dadkaasi waa dadka la yidhaahdo waxay ku hadlaan afka oromada. Saan hore u sheegnay, dadka oromada loo yaqaano ama magaca oromo wuxuu soo caanbaxay 1800 gabagabadeedii, waxaana magac ahaan ama martabad ahaan laga soo qaatay qabiilka loo yaqaano Orma oo yaalla gobolka hadda aan sheegnay ee Tana River oo ah deegaano ay ku bahoobeen ama ay degan yihiin qabaa'ilada kale ah sida Boni, qabiilka la yidhaahdo Wardey Cali, qabiilka la yidhaahdo Cabdalle oo Ugaadeen ah, qabiilka la yidhaahdo Bakomo, qabiilka la yidhaahdo Taita, qabiilka la yidhaahdo Awer, qabiilka la yidhaahdo Riibi Case iyo Riibi Madoobe. Dadka halkaa yaalla oo dhan iyagu mar gooni ayaanu ka sheekayn doonaa, laakiin waa halkaasa laga soo bilaabo ilaa gudaha Itoobiya laga keenayo. Oromo speakerska marka dadka loo yaqaano ama taariikhda lagu qoray ama
dalka Kenya dadka iskuulada lagu baro ee Kenya gudaheeda ku nool horta waa inta Kenya ku nool waa Burji iyo Gabre iyo Boran weeyaan inta gudahaas ku nool. Gudaha Ethiopia waxaa ku nool Gabre qayb ka mid ah iyo Gujida oo qayb ah ayaa iyadana ku nool. Haddaan markaa intaa ka sii baxo, oromadu sida aan hore hadda ka hor u sheegay bulshadaasi ama qowmiyaddaasi waa qowmiyadda marka Soomaalida laga yimaado labaad ee dulmanayaasha ka ah federaalka Ethiopia waxa la yidhahdo ama magaca Ethiopia-da maanta waxa loo yaqaano. Barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay inaan dadka u ifinno dhibaatooyinka iyo diihaalka iyo isku dirka laga dhex wado qowmiyadahaasi dhulka yaalla ayuu barnaamijkeena ifinayaa, iyo dadka Soomaaliyeed ee la doonayo in isirkooda la faquuqo ama isirkoogii laga weeciyo ama laga hinjiyo halkii uu Ilaahay ku beeray ayuu barnaamijkeena xooggiisana ku qotomaa. Markaan ka yimaado dadka dadyoogaasi kushaytiga ah ee afka oromada ku wada hadla, dadka Soomaaliyeed ee afka oromada ku hadlo waa ayo maxaana u sabab ah in ay afkaasi ku hadlaan? Qodobka ugu horreeya ee barnaamijkayga wuxuu ahaa jaraanjarta dhaqanka iyo nidaamka xeerbeegti ee oodan nabeed, laakiin qodobka dib ayaan u dhigay sababtoo ah qodobkan ayaa muhiim inoo maanta inaynu ka baxno. Dadka Soomaaliyeed ee ku hadla afka oromada iyo sababta waxa ku sababay ayaanu horta marka hore ka hadlaynaa. Kow, maxaa u sabab ahaa dad qof Soomaaliya inuu ku hadlo af oromo? Sida aynu la soconno laga soo bilaabo 1300 gebagabadeedii jabkii Imaam Axmed Guray, Garaad Ibraahim, Garaad Geysaale, wixii ka dambeeyey iyo geeridii Amiir Nuur ilaa Amiir Maxamed ilaa Amiir Cali ilaa Suldaan Maxamed laga soo gaaro, dadka Soomaaliyeed waxay la taahayeen oo la daala dhacayeen diihaal fara badan oo kaga yimid dagaaladii faraha badnaa ee ay la galeen Abisiiniyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa markaa xadka axmaarada iyo Soomaalida ee Addis Ababa 300 oo kilomitir waqooyi ka jiray waxa ay naawilayeen oo ay sugayeen mar walba inay helaan gacan ay ku tiirsadaan oo Soomaaliyeed oo kaga timaada 4 jiho oo markaa dadka Soomaalida ay awood ku lahaayeen ahaayeenna xoogga iyo saldanada ka talisa Geeska Afrika. Dadkaasi waxay gelinba heer joogaan, noloshooda waxay soo gaadhay in Addis Ababa lasoo gaarsiiyo markii ee saldanadii reer Bani Makhsuum ee meesha ka baxday ee hore onaga sheekeynay Cumar Williams Bac ama ninkii loo oran jiray Cumar Duunya Xus ninkii loo oran jiray markay meesha ka baxday. Dadkaasi markii Addis Ababa iyo nawaaxigeeda haadaamo iyo dhulkaa la keenay waxaa ku dhacay haddana dagaalo kale oo hor leh oo lagu baacsanayo. Dagaaladaasi waxay sababeen qarniyo inay haddana dadkaasi barakicin iyo diihaal iyo dhibaato iyo xoolahooga oo la mooroduugo haddana inuu isugu daro. Lagama harin haadaamo marka lasoo dhaafiyey ee haddana awaas lasoo dhaafiyey ee casabo tafare iyo hirna lasoo dhaafiyey, lagama harin dadkaasi dagaalkii si joogto ugu socday. Suhdimaha dagaal markaasi waxaa soo galay qowmiyadda Oromo oo marka hore ka maqnayd dagaalka ka dhexeeya Soomaali iyo Tigray oo gooni ah iyo Soomaali iyo Axmaara oo gooni ah. Suhdimaha cusub waxay sababeen iskaba raacin dadkii Soomaaliyeed ee ku jilcay dagaaladii boqolaalka sano socday ee Abisiiniinta ay la galeen. Dabadeedna waxaa dhacday wixii xilliba xilli u dhiibo, qarniba wuxuu qarni u dhiibo, gaajo iyo diihaal wuxuu diihaalba u dhiibo, gabadfal iyo tacaddi wax dadkaas loo geysto. Heer marka dambe waxay gaareen in laga minguuriyo noloshoodii iyo dadka ay ahaayeen. Dadkaasi aan sheegayo ee dhulka intaa la ku nool waxaa lagu qasbay inay dhulkooga ka baxaan, waxaa lagu qasbay inay xoolahooga wareejiyaan, dumarkooga la kufsado, caruurtooda la dabxo. Taladu markaa adaa ku nool iyada kuguma noolo, qarniyo dadka xaaladda ku sugnaa, waan u iman doonaa dadka yihiin dadka aan ka hadlayo, dadka xaaladda ku sugnaa waxay qasab ku noqonaysaa inay raadiyaan waxa loo yaqaano isbadbaadin nololeed. Dadkaasi waxay raadsadeen marka waxa loo yaqaano arrimaha soo socda oo aan ka hadli doono. Kow, waxay raadsadeen gabaad, meel ay gabaad ka dhigtaan iyaga iyo dadkii iyo xoolahoogii ay ku noolaadaan ayay raadsadeen. Gabaad marka haddii noqoto inaad meel ka dhigato, dadka markaa dad ahaan kugu sokeeyo waa dadkii Oromo ee markaa deegaanka yaalay ee kusoo fidayay
dhulka maanta ee gobolka oromada oo xooggiisa uu degan yahay ee kelinka afaraad la yidhaahdo. Dadkaas oromada oo ka soo fiday deegaanka koonfurta baali maanta loo yaqaano oo qayb ka ah islaha gobolka oromada maanta. Fidkaasi iyo jabkii dadkii soomaaliyeed ee abasiiniyiinta ay ragaadiyeen oo ay jilciyeen oo ay firxadkoodii ayaa kulmay. Kulankaasi wuxuu noqon markay inay gabaad raadsadaan dadka soomaaliyeed si ay uga sii mid noqdaan dadyooga ku nool geeska Afrika, gaar ahaan dhulka maanta Itoobiya loo yaqaan. Gabaad oromo ayay dadkii raadsadeen. Waxay raadsadeen wehel, ayay haddana raadsadeen. Waxaa wehel u noqon kara dadka markaa hadday ishayaanba haddana ay waxyaabo kala wadaagi karaan oo dadkaasi ay uga sokeeyaan abasiiniyiinta weerarka ka soo qaada dhulalka loo yaqaano Gojam iyo Gondar iyo Lalibeele iyo Aksum. Mar haddii dadkaasi gabaad raadsadeen oo qoomiyaddii oromo qayb ka mid a gabaad ka dhigteen oo haddana ay wehel qayb ka dhigteen dadkii oromada oo meesha ku soo filay, xaaladoodu waxay isu beddeshay wiirsi, in lagu wiirsado. Qofka marka uu geesi yahay ama haliye yahay oo uu talinayay, marka ay talada ka hoos baxdo oo uu qaran ahaan u jabo ama qabiil ahaan u jabo ama degaan ahaan u jabo, waxaa ku dhaca wax loo yaqaano wiirsi. Wiirsigu waa digasho ama waa jees-jees. Dadkii soomaaliyeed way adkaysteen, calooshay xidheen, saldanadoodii way waayeen, hogaamiyaashoodii way waayeen, dadkii xeerbeegtida ahaa way waayeen. Haddana waxay ka doorbideen inay magaca iyo martabadda ilaaliyaan iyagoo la jaal noqday qoomiyadda oromo. Dadyooga markaasi la jaalka noqday qoomiyadda oromo waxay wadaagayeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhaqan wadaag, guur wadaag, nolol wadaag, iyo inay isdhaafsadaan ganacsiga markaasi darandooriga ahaa oo u badnaa dalagga beeraha iyo xoolaha la isweydaarsado. Dad badan oo soomaaliyeed ma ogo talada iyo arrinka labada qoomiyad soo dhex maray, laakiin mar waliba dadkaasi waxay inta badan xoogga saaraan utunta iyo xasaradda iyo irdhada ka dhexayso labada qoomiyadood. Laakiin waxa wanaagga oo soo dhex maray oo ay Soomaali oromo u qabatay ama oromo Soomaali u qabatay, dadku inta badan kama hadlaan, laakiin waxay xoqaan. Boogaha la dhayayo ee dadkaasi ay ka soo doogayaan ayaa la xoqaa mar walba. Dhallinyarteennana waa lagu soo dhex tuuraa, dabadeedna iyaga social media geliya oo mar walba aad moodid inay wax ku helayaan iyagoo ka hadlaya waxyaabo aysan garanin asalkooga ama halkay ka yimaadeen ama waxa bicin ahaan ay ugu fadhido. Dadkaasi Soomaaliyeed waayahaasi boqolaalka sano ah ee dhibaatadaasi ay abasiiniyiintu ku hayeen ee dilka iyo barakaca iyo boobka iyo kursiga ah, haddana waxay door bideen inay gagsadaan oo ilaaliyaan nabadda ay dadka kula nool yihiin iyagoo weliba mar walba rogaal celin ku sameynayay dadkii abasiiniyiinta ahaa oo markaasa dib isu abaabulayay oo mana aysan arki jirin dadka oromada inay ku yihiin cadow dadka Soomaaliyeed. Laakiin cadowgoogu wuxuu ahaa ilaa maalinka maanta ana yahay waa abasiiniyiinta damacsan inay geeska ka tiraan dirka ilmo Soomaale iyo dadka kuushiyiinta bari la isku yidhaahdo. Dadyoogaasi marka aan soo habo oo maanta dad badan ay social mediaha ay ka hadlayaan u leeyihiin dadkaasi waa reer hebel, dadkaas innagana ma ahan, dadka waa sidaa sidaa ay leeyihiin. Aan ka imaado haddaba aan soo horo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee dhibaatada loo geystay. Inta aan soo horin magacdooda, ma waxaa habboon dadkaasi dhibaatada loo geystay ee intaa meesha yaallay ee sidaa loo dilayay ee wixii doona laga yeelayay inaynu ku wiirsano ama ku diganno, mise waxaa habboon inaynu gacan iyo walaalnimo u fidinno oo aynu dadka Soomaaliyeed ee gacan la'aanta noqday, ee wehel la'aanta noqday, ee qasab ku noqotay inay waayuhoogay ay la wadaagaan dadyo kale, inaynu soo dhoweyno oo aynu linmada ka masaxno, mise waxay tahay inaynu ku wiirsano oo aynu ku diganno oo aynu Soomaalinimadooda dafirno? Cabliga iyo garashada dhabta waxay inoo sheegaysaa inaan dadkaasi waa Soomaalinimadooda iyo isirkooda aan la dafirin ama aan la dheegin, laakiin loo soo dhoweeyo inay yihiin dad Soomaaliyeed oo waayuhu uu rogtay ama waayuhu uu ka adkaaday. Dadyoogaasi markaa waxay isugu jiraan qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliyeed ee yaalla Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Intaasiba oo maanta qayb ka ah dadka afka oromada ku hadlo, qaybo ka mid ah ayaa afka oromada ku hadla, qaybo dhanna waxayba ku hadlaanba afkaasi. Marka xusuusin, hadduu qofku ku hadlo, qofku ku dhashay Kajiada ama ku dhashay Nakuru iyo Kisumu ee Soomaaliyeed ee Swahili ku hadlay ama Soomaaliga ku hadal, ma waxaa la oranayaa Soomaali maaha? Caqliga saliimka wuxuu noo sheegayaa waa maya.
qofka ku dhasha bahardaar iyo gondar iyo goochan ee weligii soomaali arag soomaaliyana tegin af soomaalina aqoon asalkiisuna uu soomaali yahay ma waxaanu ka qaadi karnaa asalnimadiisii miyaan asal doori karnaa waxa oran karnaa soomaali maahan sababtoo ah af soomaali kuma hadlo waxyaabahaasi waxyaabaha uu cadowgu ka faa'iidaysto uu cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la doonayay inaan innagu ku mashquulno aan intaa ka gudbo maadaama ay dadkaasi soomaaliyeed ay saas ugu qasabtay inay ku hadlaan marka afka oromada ay jaal u noqdaan dadka ilaa maalinka maanta aan nool haddaad wareysato odayaasha iyo dadka waaya aragga ah dadyoogaas soomaaliyeed ee meel fog badan aadeen jigjiga iyo diridhabo iyo harar iyo maxalliyada hawaday iyo mataa haray iyo ku nool waalidiintu caruurtoodu afka oromada inay ku hadlaan way ogolaayeen laakiin waxay diidanaayeen oy necbaayeen ilmahooga inay af axmaari ku hadlaan nacaybshaha af loo qabo xabashida iyo dadka abasiiniinta haddaba dadyoogaasi aan soo huro cidda ay yihiin ku hadasha soomaaliyeed ee ku hadla afka oromada qayb ka mid ah qaarna ayba ku hadlaanba afkaasi uu yahay afka koowaad ama labaadba kow qabaaladaas waxaa ka mid ah kuwan soo socda qabiilka la yihahda gare qabiilka loo yaqaano gure bidiisle gariire duubo gurguro akishe qaldho karanle barkii gugundhabe barkii sida meesha loo yaqaano jibaado iyo qaybihii hadda kahor aan ka sheekeynay ee sida mataqaanaa qulubi iyo beelahaasi oo kale meesha gadabursi qaybo dhan oo ka mid ah ayaa ku hadasha afka oromada meesha loo yaqaano tuurcase ee ka mid ah meeshan bartire qaybo dhan ayaa ku hadla afka oromada qaybta reerka loo yaqaano gelmays oo ah afarta absame adeerkood jidwaaq absame ogaadeen absame baalacda absame weyteyn absame adeerkood oo ah gelmays gelmays boqolkiiba sideetan wuxuu ku jiraa qoobiyadda oromada wuxuuna ku hadlaa af oromo reerka la yidhaahdo sheekaasha gaar ahaan reer waqudub qaybo dhan ayaa iyagana afka oromada ku hadla madigaan reerka la yidhaahdo madigaan barkii inta maanta jigjiga iyo nawaaxigeeda degan mooyaane iyo gobollada waqooyiga xooggooda waxay ku hadlaan xaggaasay jiraan reerka la yidhaahdo barsare xooggiisa xaggaasuu ku jiraa afkaasuuna ku hadlaa reerka loo yaqaana gasar oo ka mid ahaa libaaxyadii ku bahoobay isbaysigii xarla iyaguna qaybo dhan oo ka mid ah halkaasi ku maqan yihiin reerka xarla oo iminka hadda aan ka hadlayo inta maqan ee u badan ee sida jiiraan xarla oo kale waxay ku maqan yihiin xaggaasi ku maqan yihiin reerka la yihahda dabruube reerka la yihahda gaadsan reerka loo yaqaano layiile qaldho dir reerka la yihahdo intaasoo reeroodba iyo reerka loo yaqaano waqmaashi oo ah reer xasan oo mareexaan ah beelaha soomaaliyeed oo dhan waxay ku hadlaan afka oromada qaybo wuxuu u yahay afka koowaad afka oromada qaybana wuxuu u yahay afka labaad haddaynu marka beelahaasi soomaaliyeed nidhaahno af oromay ku hadlaan laakiin oromo waakiin soomaali ma aha waxaa imanayso inaynu meel kaga dhacno magaca iyo martabadda ummadda soomaaliyeed ee halkaa degan meelaha aan ka hadlay waa hawiye waa dir waa daarood intaa beeloodba waa dad dhulkaa degan la yaqaano magacooga martabadooda saldanadahooga waxay soo ahaan jireen inaan maanta marka social media dal la soo galaan dadkaasi ma aha soomaali ee waa dad afkaa ku hadlo waxay qayb ka tahay hagardaamooyinka noloshoo lagu soo dhex tuuray ee cadowga uu doonayo in laga faa'iidaysto aan ka sii socdo reeraha laysku yidhaahdo qaldho dir laysku yidhaahdo oo ka mid ah shanta inan ee uu dir dhalay waxaa ka mid a reerka loo yaqaado noole iyo reerka la yihahda jaarse iyo reerka la yihahda camar iyo reerka la yihahda qaalu oo iyagana afarta qaalu usii kala baxo waa niman qaldo dir ah waana niman soomaaliyeed laakiin social mediaha waxaan ka aragno iyo dhalinyarta aan taariikhda iyo dadkan iyo hiddahoogii waxay siiya aan garanayn waxaad arkaysaa iyagoo ku riixayo meelo kale iyo dadyoobaysan ahayn inta haddaan kaga yimaado barnaamijkaygan aan ugu magac darnay waayo oodan nabe oo aanu ku ifinayno qaybo ka mid a dadka afka oromada ku hadla iyo soomaalida ku hadasha afka oromada ayaan sii gunaanadaynaa si aynu usoo gunaanino ama aynu uga wabaxno barnaamijka mar walba soo gaabino waxaa dad badan ay codsanayaan in barnaamijyada la soo gaabiyo intaa kadib waxaan u geli doonaa qodobka aan ka tallaabay
oo ah jaranjarta dhaqanka qoomiyadda Oromo. Jaranjar marka laga hadlayo dhaqan, waxaa jira wax loo yaqaan Gada system ama nidaamka gado. Marka laga hadlayo Gada, nidaamka loo yaqaano hadaba, si aan u fahanno nidaamkaasi Gada, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Gada systemka adeegsada ilaa maalinka maanta ah waxaa ka mid a qabiilka loo yaqaana Gada Buursiga. Gada system waa maxay, ama nidaamka Gada waa maxay? Nidaamka Gada, inta aan kan qoomiyadda Oromo u gelin, kan Soomaaliga aanu fahanno, si aynu u garanno ujeeddada iyo buddiga waxaynu ka hadlayno. Gada system waxa weeye waa heerka qofka nooluhu uu maro, wiil iyo gabadhba. Marka waxa weeye qofku waa gaban, wuxuu noqonayaa kuray, wuu isu bedelayaa, wuxuu noqonayaa golojoog buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa gaashaanqaad, wuxuu noqonayaa guurqaad, wuxuu noqonayaa geed joog, wuxuu noqonayaa garqaad, wuxuu noqonayaa garaad, wuxuu noqonayaa guun, haddana wuxuu noqonayaa gabax. Siddeed sanaba qofku wuxuu marayaa heer, ayuu marayaa heerkaasi oo maalinta uu inanka yar yahay ee gabanka ah ee uu 7 sano ilaa 8 sano uu gaaro ilaa uu 9 jir ka tegayo, qofku wuxuu marayaa nidaam la yidhaahdo nidaamka Gada, oo ah nidaamaynta da'aha ama facaha siday isu daba xigaan, oo qofku wuxuu kusii dhawaanayaa mar inuu yahay, sida haddaan tusaale usoo qaato, markuu gaashaanqaad gaaro waa qof lagu xisaabtamayo oo ciidan u diyaar ah inuu ka qayb galo dagaalada la aloosayo ama dagaalada la doonayo in beelaha lagu soo qaado. Guurqaad buu noqonaya, qofku waa loo dhisayaa. Geed joog buu noqonaya, qofku wuxuu dhegeysanayaa garta iyo nidaamka iyo xeerbeegtida iyo sida ay wax u socdaan iyo wixii soo dhacay oo dhan ayuu ka dhergayaa qofkii, oo lagu anqarinaya laguna barbaarinaya. Dabadeedna wuxuu isu bedelayaa inuu noqdo garaad, ayuu isu bedelaya, oo garaadkiisa buuxsamo, 4 jir buu gaar 4 jir buu gaaray garaadkiisa buuxsamay, kadibna wuxuu noqonayaa qof taladii iyo teeladii reerka ay ka go'do. Kadib garaad markuu ka gudbana, guun buu isu bedelayaayo. Guunku waa ninka loogu yimaado wixii dhacay ama utun iyo xasarad iyo irdho ahaa ama barqad iyo baraaro ahaa ama abaaraha iyo amnaca kale ee dagaalada lagu riiqmay iyo xoolo iyo maxaa la yidhahda xanuunada, ninka laga soo dheegta weeyaan guunka. Waa nin guun ah, waa loox meel yaallo, dabadeedna waa library socda weeyaan oo wax walba laga baranayo. Guun markuu qofku dhaafo wuxuu isu bedelaa waxa loo yaqaano gabaxda iyo yar dhigwaanka. Aan soo qabsado goodka haddaba, warankii good baa bedelay. Dabadeedna arrintu markay sidaa tahay, uu guun noqdo, dabadeedna saasuu isu bedelayaa qofkii. Haddaba qoomiyadda Oromo iyadana Gada system ama nidaamka Gada sida uu isticmaasho aynu iyadana wax ka ogaano. Kow, waxaa jira wax la yidhaha dabale. Gaban marka annagu nahay iyagu waa dabale. Dabale buu ka bilaabmayaa. Dabale waxaa ku xigo junior game, halkan innagu yacni golojoog aynu ka oranayno. Iyagu waxa weeyaan way soo koobayaan, halkaas 8 sano annagaanu sharaacinayno, iyagu 2 goor ayay isku laba laabmayaan. Junior game waa 9 ilaa 16 jir. Waxaa ku xisi xigo senior game, meeshani sida loo kala af hodansan yahay ayaa erey bixintana loo kala heli og yahay. Soomaaligu waa dad erey bixinta ku fiican, sababtoo ah afkooga ah af hodan ah. Senior game markaad ka baxdo, kuusa ayaad gelisaa markaa. Kuusa oo 25 ilaa 32 ah. Kuusa waxaa isna markaa sii bedelayo raba dure, ayaa sii bedelayo ama raba dure, oo isaguna markaasi heerkii garaadka jooga. Maxaa markaa kaasi uu noqonayaa? Wuxuu isu sii bedelayaa yuba oo koowaad, oo ah guunka meesha ka bilaawdayo. Iyagu markaa maadaama ay israaciyeen, haddana tiro sii dheer ayaa jirto, halka innaga 900 ilaa 100 uu gabaxaynu joogayo. Yuba waxaa kusii xigo yuba oo mar labaad la labeeyey, erey bixin kale looma hayo, laakiin yubagii labaad weeyaan waa guunkii kii kasii sarreeyey. Yuba haddana waxaa kusii xigo yuba saddexaad kale, ilaa uu ka gaarayo gadamoji oo ah halka ugu dambeysa 100 iyo wixii ka sarreeya. Innagu waxaan nidhi waa gaban iyo gaashaanqaad iyo guurqaad iyo geedjoog iyo golojoog iyo garaad iyo guun iyo gabax.
ربحنت آد وغرفة بدن هل كان وينت هذا نيد الشيء جاي ودبلة وجونيور جمي وسينيور جمي وكوسا وربا دوري دبلنا ويوبا هذا هو يوبا جلوات دبلنا ويوبا سدحات هذا هو اسم بدل إذا قداموتشي أي اسم بدل يا مركا قدام بس هو أضيع قدام بيو محيه المركا أنت المركا يا سكو حكومة وهي بقى إنكوا كل الدول هي عجيب كأي واحد ويان أريد أن صوص صوته intaas oo aan soo sheegney inagu marna waxa taliye garaadka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo wabarka iyo boqorka iyo islaanka oo ay ka sii hooseeyaan caaqiliinta iyo salaadiinta iyagu marka waa la isku soo jamcinayaa boqorka guud ama ugaaska guud ee qoomiyadda oromo waxa loo yaqaanaa abagada ama abagada oo ah aabihi gadaha oo dhan wax gada sheegta ilaa kuray meeshu maanta ka soo bilowday uu yaraa 6 jirka ahaa ilaa 90 jir inta u dhaxeysa ninka ka masuulka wax leeyahay abaagada in badan dadka Soomaalida maqalba amaleena magaca abaagada abaagada marka waa ugaaska guud waxa jira abaajife ba jira abaasirre ba jira abaakuse ba jira kuwa kale waxay kala haystaan xeerbeegtida marka la kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo waax waaxyo ayay waaxyihii haystaan way xayawaan cajaa'ibka dhowrkii waa xoodba qof ugaas gooni ah ayaa ta u taliya ugaaskaasi kaalinta ka sii sarreysa marka la gaaro ama amuuraha ka culus marka la gaaro 72 kale haddana ugaas kala u talinaya marka abaakuse iyo abaasifa iyo abaajife iyo aba maxal yada gada inta way hoos imanayaan dabadeedna waxa imanayo sidan haddana aynu halkaan haddana sida loo sii kala qaybinayo ko haddana ogna gada harboore oo ree harboora ah oo la wada yaqaano iyo gada hawatu oo iyaduna gooni ah iyo gada konitu waxa soo dhan waxay xilal u hayaan waa councilor la sameeyay waa xeerbeegti qolo walba uu nin ka amar qaato inaga waanu lahayn arrimaha noocaas ah laakiin dhaqankaasi iyo xeerkaasi waanu laalnay oo xeerkiisan cadaalad markaynu qaadanay iyo dee arrimihii kale nagu soo fiday ee ardul carab nagaga yimid markaasaynu ka baxnay xeerarka noocaas oo waanu lahayn gada system kan oo asalkiisina waa kan ummadda Soomaaliyeed ee markii hore isticmaalay jirtay iyo sifahan hadda aan ka sheekeynno inta hadda ka sii gudbo anu eegno hal mar councilka loo yaqaano halkaan aanu eegno gada arboore waxa uu ka kooban yahay 6 nin oo fadhiya oo talinaya ko dusha maxaa ka wada haysta marka laba council iyo 6 dam kale isugu yeeyay waa 8 8daasi waxa uu talinaya abaagada uu talinaya qaybta labaad iyaduna waxa weeyaan waa madija oo ah 18 xubnood oo ka ama aan u fasiri karo waa 18 kansalar oo fadhiya halkaasii oo golaha si jooga oo talada ka goyso qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa garba oo iyagana 12 ka kooban oo ah garbihii lagu duulayay dadka noocaas ah marka ayaa badan oo dhaqan ah iyo jaarnimo ayaa inaga dhaxeeya saan hore u sheegay barnaamijkayga aan ku furay dhibaatooyinka qoomiyadaha laga dhaxwado iyo isku dirka waxba dan inoo uguma jirto haddaan inaan Soomaali waxaan u baahanahay inaan ka qayb qaadano arrimaha maanta geeska Afrika ka urtay ee isbeddelada iyo nolosha siyaasadeed ah dabadeedna u socda tubta toosan inta aan kaga qayb kaga baxo qaybteedii hore barnaamijka gunaanadka barnaamijka waxaan u gelayaa qaybta saddexaad oo ah baaq ku wajahan daayarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qolqoljoog iyo gudub iyo khudba joogba leh dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeganka badan ee aqoonta iyo garashada loo tirinayo waxaynu u baahanahay inaynu ka faa'iideysano waqtiga taagan aqoonta aynu Ilaahay u nisiiyay iyo garashada waa inaynu ka baxnaa riwaayadaha iyo malaa'awaalka ay ku soo jabeen aabayaasheen iyo adeerradan iyo awowayaasheen ee ah waa kan waa reer Hebel iyo kan waa reer Hebel sababtoo ah waxa lagu jabay oo hore loogu soo qaban waayay oo dadka haadama ka wada riday oo wada curyaamiyay oo urku jirta kala baxday ma aha inaynu daba socono waxa loo baahan yahay cadowgu waa inuu isaga shaqaysto
ma ahayna cadowga innaga u shaqayno. Cadowgu isaga ha shaqaysto. Innaga inaan u shaqayna cadowga waa inagu ceeb. Maxaynu cadowga ugu shaqaynaynaa? Waxaynu ugu shaqaynaynaa in lagu yidhaahdo dadka hadda aan kasoo sheekaynaya ee Soomaaliyeed ee walaaladeen ah ee hawiye iyo dir iyo daarood bale ee qoomiyadda oromada la nool oo la jaalka oo meel la degan oo intaasoo qarni la deganaa oo ay ood wadaag yihiin oo bah wadaag yihiin oo guur wadaag yihiin oo dhaqan wadaag yihiin inaynu ku tilmaano nidaam dadkaasi Soomaali maaha sababtoo ah af Soomaali kuma hadlaan. Dastuurkii 1906 ee jamhuuriyadii qaranka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku qoran oo uu qeexayaa ilaa haddana ku qoran qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doono ha ku dhasho. Qofka hadduu Soomaali yahay waa Soomaali. Qofka hadduu Mombasa ku dhasha, hadduu ku dhashay Nairobi, hadduu ku dhashay Kampala, hadduu ku dhashay meesha loo yaqaano Lusaka, hadduu ku dhasho Chicago, hadduu ku dhashay, hadduu Australia ku dhasho, hadduu ku dhasho Gojam iyo Gondar, waa Soomaali. Cid u diidi karta Soomaalinimadana ma jirto. Dad gooni isu siin kara Soomaalinimadana ma jirto. Soomaalinimadu waa dhalasho, waa qoomiyad. Qoomiyadnimadaynu wax ku nahay. Qoomiyadnimada ayaynu wax ku nahay. Qof Soomaali qof kale ka saari karana ma jiro. Boqolaal Soomaaliya ayaa ku dhalatay qurbaha oo Denmark ku nool, oo Holland ku nool, oo Germany ku nool, oo Mareykan ku nool, oo Canada ku nool, oo Finland ku nool, oo meel walba. Maya af Soomaali kuma hadlaan. Haddaanu nidhaahno dadkaasi Soomaali ma aha, waa ayo Soomaalida marka aanu doonayno. Soomaalida aanu doonayno waa ayo. Dad gooni ah oo Soomaali isa siin karo inay iyaga yihiin ma jirto. Kamana yeelayno dad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo magac iyo martaba leh in la yidhaahdo Soomaali ma aha. Inta haddaan kaga gudbo, cadowga marka waxaan adkaynayaa cadowga ha shaqaysto, ma aha inaan annaga u shaqayno. Waxaa kaloon doonaya inaan adkeeyo nidaamkii jigjiga ka jiray ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar. Wuxuu ahaa nidaam bulshada Soomaaliyeed kala fogeeyey. Waxa maanta taaganna nidaamka dhalay ee sababay in Soomaali qaybna tiraahdo annaga Soomaali ah, qaybna la yidhaahdo Soomaali ma tihiin. Nidaamkaasaa keenay sababtoo ah waxaan hadda kor kula kulmay magaalo loo yaqaano Filtu oo caasimadda gobolka Liibaan ah, oday Soomaaliyeed oo ah beesha dagoodiye reerka loo yaqaano Jabraa'iilka. Waxaan ku yidhi magaalada maxaa ku dhacay dib, magaaladaas aad dib u dhac weyn baa magaalada ka muuqday. Wuxuu yidhi adeer, xarunta ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi laga maamulo waa jigjiga, dhowr kun oo kilomitir bay noo jirtaa buu yidhi. Wax adduun ah iyo tabar ah iyo arrin aanan kama hayno. Anoo arrinta odayga la yaaban ayaa waxaan haddana tegay magaalo la yidhaahdo Kola oo nab magaalada Doolo u dhow. Waxaan kula kulmay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan beesha Gariire la yidhaahdo, oo markaas ka mid ahaa salaadiinta beesha Gariire. Markii la ii sheegay waraysi baan ugu dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi adeero, waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo nolosha iyo waayaha beesha Gariire. Wuxuu ii sheegay beeshu inay iska nabdoon tahay, dhaqaale badan iyo dhul beereed hodan aan leedahay, laakiin nidaamkii iyo maamulkeedii uu ka mid noqday gobolka loo yaqaano gobolka afraad ee Oromiya. Qayb dhanna ay ku biireenba dadka la yidhaahdo Zidama, oo iyagana mar kale aan ka sheekayn doono. Wuxuu igu yidhi odaygaasi, waxaan la gelilyoonayaa buu yidhi. Soomaali baan ahay oon ku dhaataa buu igu yidhi. Waxaan la gelilyoonayaa oo dhibaatada aan ka hadli kari lahay kumanaan sano meeshii aan deganayn in maanta u dhalan ragon ku dhaco, sababtoo ana waa siyaasad xumada ka jirtu yiri jigjiga. Marka nidaamkaasi wax 10 sano ka jiray magaalada jigjiga, wuxuu isku dilay dadkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed 10 sano kahor intuu Cabdi Maxamed Cumar meesha iman waxay ahaayeen dad dhal iyo dhaseed ah oo wax wada cuna oo isleh oo beeraha guula oo wax isa siiyey ahaayeen. Maanta waad arkaysaan waxa la isku dilaya waa beelihii walaalaha isdhala ee William Tigi ahaa. Tusaale ahaan haddaan Jaarse iyo beesha Geri usoo qaato, waa dad Soomaaliyeed oo isdhalay oo isdhinac yaalay oo walaalo ah. Dagaal baa laga dhexwaday, dagaalkaasina waxaa waday qoomiyadda loo yaqaano Tigre oo ku cimri dheeraysanaysay diihaalka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed iyo oromada la doonayay in laga dhexaluuso. Waayo dagaalka Soomaalida oromadu wuxuu naaxinayay oo cimri dheerar u sameynayay qoomiyadahaasi doonayay inay dib u sii haystaan qeyrkood ee Ethiopia, qeybna ay ku soo noqdaan oo axmaarada. Nidaamkaasi waa nidaamka baday 442 gobole, oo gobolaygu uu ka kooban yahay 400 oo qoys inay kiilanka oromada ku biiraan. Cadaalad darro, eex, qabyaalad, nacaybsho,
فقوق ايه كلا كل من نظام كجيك جيك كجيك او عبد محمد عمر هو قال مني تذكر سيسو ماليات dibaatooyin badan ayaa ka tabanayeen nidaamka halka ka jiray ee hadana la lahaa waxa isku tiin Soomaali oo caasimadiina waa magaalada Jigjiga xaaladda maanta taaganna waxa dhalay waa qoladaasi oo isku daaban afkiisana uu ka cadeeyay Cabdi Maxamed Umar in ay tigreega arrimahan oo dhan iyaga ay ka dambeeyeen afkiisuna ka sheegay inta hadan ka gudbo deegaanada Jigjiga 4 bishan ku jirno kadib dira dhaba haddana magaalada Jabuuti magaalada Boosaaso intaba waxaa ka dhacay gabadfalo iyo dilal ay qaar Soomaali iyo Oromo loo geystay waxaad ogaataan dilka iyo gabadfalka iyo dhaca iyo boobku xal ma noqdo halku waxa weeyaan waa nabadda iyo wada noolaanshaha geeska Afrika iyo inaan dib u haawano sayidnimadii aan geeska Afrika iyo awoodii aan ku lahayn haddana inaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay haabtaan oo ay kor u kacaan oo ay ka fikiraan inay geeska Afrika iyaga maamulaan maxaa diiday haddii ahmara ay soo tilinaysay oo tigre way kalkeedu soo cuntay ay maanta Oromo qabsatay inay dowladda Ethiopia maamusho maxaa inoo diiday inaan annaga u diyaar garowno inaannu noqono prime ministerka soo socda ee qaranka Ethiopia maamulo maxaa inoo diiday Uhuru Kenyatta markuu baneeyay Kenya qolada ku xigta ee madaxweynaha dalka Kenya soo sharaxayso inay noqdaan dhalinyarada waxbarata ee Kenya ku nool Soomaaliyeed maxaa diiday waxaan u baahanahay aragtida foorarta iyo qalbiyada daxalaystay fakarka ka soo maaxanaya inaynu dhinac iska dhigno geeska Afrika innaga iska leh qowmiyadaha geeska Afrika yaalla wax badan baanu wadaagnaa innagana looga baahan yahay inaan iyaga hogaamino ma ahan innaga in maalin walba nalagu soo dhex tuuro beel heblaaya sidan ah beel heblaaya ka noqotay waxa waa wax lagu soo jabay bulshada Soomaaliyeed waxa dhaqan u ahaa anoo gabagabadii barnaamij ku sii siqayo waxa loo yaqaano baaho iyo biiro baahadu waxa weeyaan waa arrinka waa ama xoolad dadka baaha aad ku caawisaa ama adduunbaad ku caawisaa ama dalaga xoolaha kusoo qaad ku caawisaa biiradu soo waa maxay biiradu waxa weeye beelaha Soomaaliyeed markii la dagaalami jiray ee cadowga lala dagaalami jiray beelaha yaraada ee riiqba ee dagaalka ku baaba'a waa la biirin jiray taariikhdeenu ku haynaa mar dhan baynu ka sheekeynaynaa qaababka ay beelaha isu biiriyeen beelaha isbiirinayo waa dhammaan dagaalka Soomaaliyeed dadka yaalla ee dir iyo daarood iyo hawiye iyo raxanweyn iyo beesha sanad intaba way isbiiriyeen beel waliba ama qoomiyad waliba Soomaaliyeed marka ay shiiqdo oo yaraato oo dagaalka ku baabado waa la biirinayay waxaa la is oran jiray war tolkayow ma baahaad noogu timaadeen mise biiraad noogu timaadeen ilaa maalinka maanta waa la isticmaalaa baaho iyo biiro qabiil kasta oo Soomaaliyeed daarood inuu dir biiriyo dir inuu hawiye biiriyo raxanweyn inuu daarood biiriyo beesha sanad saasa la ahaan jiray dadkuna waxay lahaayeen hal cadow oo hal muunad leh oo hal meel ka soo jeedo boqol cadow ma jirin erey bixinta Soomaaligana laguma hayo inaan qof Soomaali ku tiraahdo waa cadow erey bixinta Soomaaliga qalad ayuu ku noqonaysaa marka baahada iyo biiradaasi ayay bulshada Soomaaliyeed ku soo wada noolaayeen qarniyo iyo qarniyo dadu jarka ana ay isaga dhicinayeen maantana loo baahan inay sidii isu biiriyaan oo caqliga iyo garashada ay iska biirsadaan oo ay iska biiriyaan oo ay baaha isa siiyaan oo ay xumaanta iska reebaan oo ninkooga qaldan ay iska qabtaan intaa kadib gabagabadii barnaamijkeenan waa ayo oodanabe gaalo Oromo xubinteena maanta aanu soo ugu talagalnay inaynu bulshada u soo hamno waxaan ku soo gunaanadayaa arartan ugu dambeysa sheegashada dhulka Soomaaliyeed dhulka Soomaali Galbeed ama ogaadeenaya niba sida uu yaqaano dagaalkaasi qabaa'ilada Soomaalida oo dhan ayaa degan intii aan ka soo hadlay iyo in kalaba dhowr iyo afartan qabiil ayaa lagu tilmaamay inay degan yihiin dhowr iyo afartan ka qabiil nin walba mooro ama bar meel bara u gooni ah ayuu leeyahay uu degan yahay dadku waxna way wada leeyihiin waxna way kala leeyihiin qabaa'iladaasi Soomaaliyeed nin laga sheegan karayo dhulkaasi ma jirto nin waliba dhulkaasi buu u soo halgamay wuu u soo dagaalamay dib buu u soo maray diihaal badan buu u soo maray walaalkiisu ku soo caawinayay nin laga sheegan karo la oran karayo magaalada Heblaaya innaga iska leh ee reer Hebel waxa kuma ahan ma jirto waa inaan taa fahanno qof waliba oo noolaa dunidan guudkeeda 2 mitir buu ku leeyahay 2 mitir baad sheegan kartaa wax 2 mitir ka baxsan ma sheegan karaysid
labada mitir ee lagugu aasayay ee godkaaga ah unbaad dunida ku leedahay. Inta wixii ka baxsan waa qalad waxaad dadka ku xagxagato. Barnaamijkeenni guuldarooyinka taariikheed qaybtii labaad inta ayaanu kusoo afmeeraynaa, waxaan idinkaga tegayaa mar kale anoo baaq u jeedinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee social media ku mashquulsan arrimaha aanan waxba u tarayn ee aflagaadada iyo cayda qowmiyadaha kale, ama aflagaadada iyo cayda annaga qowmiyaddeenna Soomaaliya loo soo jiidayo inay ka waantoobaan. Wax badan oo laga hadlo oo waqtiga lagu lumiyo oo wanaagsan ayaa jira. Wax badan oo manfac iyo dhadhan iyo macaan leh ayaa jira. Wax badan oo keenaya iskuus walaal walaalnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qowminimadeenna adkeynayaa jira. Waa in kuwa lagu mashquulo. Waa inaynu joojinaa arrimahaasi keenaya cadowtinimada, isriixa, isnacaybka qowmiyadaha nala jaalka ah. Qowmiyadahaasi qaar geeska Afrika ku nool, qaar baan dhaqan wadaagnaa sida aan u sheegay, qaar baan diin wadaagnaa, qaar baan gur wadaagnahay. Waa in markaa aynu ixtiraamno dad yago kale si innagana aanu ixtiraam u helno. Dadka inoo martida ah Soomaalidu waxay leedahay marti bay leedahay, oo magan bay leedahay, oo marti soor bay leedahay. Marka qofka kuu martida ah waa ceeb in dhexdaada wax lagu yeelo ama la caayo, waa ceeb iyo dhaqanka Soomaalida ku ahayd. Ninka martida leh haddana waa inuu magan leeyahay. Haddaad marti leedahay lagu soo martiyo, waa inaad magan leedahay oo magan gelin karayso qofka. Dhaqanka Soomaaliguna waa sida saxda ah. Marka waa inaanu ka baxno arrimaha aanan waxba inoo tarayn ee dadyogo kale dhibaatada inoo keenayo. Waa inaynu hiigsanaa heegada, waa inaynu hiigsanaa inaynu geeska Afrika innaga maamulno. Ahmar iyo Tigre waxay wacad ku mareen in labada qowmiyadood ay weligood isa surnaadaan oo laga faa'iidaysto horumarka iyaga ay cunaan macaanka, innagana mar waliba naloo soo tuuro waxyaaba aanan loo baahnayn. Marka la damduu iyaga shaqadooda ha qabsadaan, innaga yaynan u shaqaynin. Intaasaan idinkaga tegayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.